ياسين حاجي محمود فرطون يوم مسؤولين كليو كسو جيده قبل كسول ايه للا ايه ميلي جاني يعني بدقين تاني مركي الله دورتاي محاي تهاي سببتا ايو تقوايين ديقا مدي اي كوميتيليين سومالي لان مستر فرطون يوم برا سابكي قبل كسول ايه داها دبدي سكوشي روان حبا يراتي كحد لندو لا مدى لغو سوقاتي ديقا مداسي ورباهين تحقوقا لو باريس يا دباقال كسامايسي ايه وحا اي سوقاتي سبب اسهوان واي مسؤولين تاني واي مسيهين waxana aynu ku daaqadayna warbixinteena rugacdaasi ya sadeed oo ku raagay qadiyada Soomaaliland aaminsanaanteeda ayaa waqtigan haadirka la raad goobay mas'uulka saddexaad ee ugu sarreysa nidaamka dawladnimo ee Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Faraton oo dhawaan loo doortay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa ka aamusan xiisada ka taagan gobolka Sool Galbeedkiisa mana u dhigin cag iyadoo oo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xildhibaanada golaha wakiiladaba ay ugu imaamadeen inuu wax ka bedelo xiisada siyaasadeed iyo sidoo kale culadeed ee ka taagnayd bariga Soomaaliland Faraton ayaa waxa uu heliyay mas'uuliyiin kale oo ka soo jeeda gobolka Sool kaasi oo uu ka mid yahay bara saabka oo aan isaguna tagin deegaanka uu gobolka Sool maamulo intii xilkaasi loo magacaabay مسؤولين تتن مونضا واه قبل كسول ايه كمو شهر قاتا شعب كعشور تو ده ايه مقالة ده هرقيسة عان دين عنا ودافين وحنا اي سير رسمي اوغا مقورتين ورباهين تا ايه حتى فقارياش اينا ايه كهدلان قدوميها قولها وكيلا ده ايه سومالي لان ياسين حاجي محمود فرطون ايه برا سابك قبل كسول ايه اللوها وينا اينا ايه حيصدا مقالة ده اللاس عانوض ايه سيد اوكالي قلبيت قبل كاسي وحكا بدلان هدبا محيهين عقابدها هرتاقن ايه مسؤولين تاني ايه مقال لايه iyadoo si weyn loogu hanweynayaa in ay tagi doonaan xataa meelaha ay Soomaaliland gacanta ku hayso ee badiba gobolka Sool kamid ah ayaa mas'uuliyiintani caqabada koobaad ee hortaagan ay tahay in aanay saameyn ku lahayn deegaamadaasi oo ay waqtigan haadirka ah kaga saameyn badan yihiin qabqablayaasha hoonta magaalada Laascaanood ka tirsan waxana bartilmaameed ay u yihiin dhammaan beesha ay ka soo jeedaan ee bariga Sool kuwaasi oo aan bixinayn amase wax nabadgelyo ah aanay kaga soo noqonayn haddii ay halkaasii tagaan Soomaaliland ayaa shakhsiyaadka iyo mas'uuliyiinta ku metela gobolka Sool ay u qaybsan yihiin laba mid xilku keenay oo marka laga qaadana huwanta si rasmi ah ugu biiraya kuwaasi oo aynu wax badan hore u arag iyo sidoo kale mas'uuliyiin daacad ah hase yeeshee lagaga awood iyo taageero badiyay gobolka ay ka soo jeedaan مسؤولين تم شهر كودا إلى شان أي أيانا أي كو كيهين لبدا شخصية أي مانتا وربحين تيرن فولكا كو هايسا فراتون أي وحا وشيغي حلقي وكوشيري أو لولاها قدوميها غولاها وكيلادا هدي وحلكا سوى يوم مر لباد إنو إسكاقا بحيدونو سياسة دا سومالي لان إيو سيدو أوكالا ودن كبا iyadoo uu adeegsanay qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka ee deegaamadaasi ka soo jeeda oo ugu horeeyo Mahad Cambaashi oo isaguna sheegay xilligaasi guud ahaan baa inuu ka jadeel wacan doono Soomaaliland hadii la dooran waayo Mustar Xiir oo markii labaad u ordayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hore uu uga guuleystay Cabdirisaaq Khaliif Axmed mas'uuliyiinta magaalada Hargeysa ku sugan ee ka maadsanaya warbaahinta inay ka hadlaan oo xataa dejiyaan deegaamadooda ayaa labadii degmo ee ay ka soo jeedeen aanay Soomaaliland gacanta ugu jirin oo waqtigan haadirka ah saldhig ay u yihiin huwanta magaalada Laascaano waxana duulaama lagaga soo qaadayaa qaawan deegaamada ay ood wadaagta yihiin iyo calanka tawxiidka leh ee ay xilalka ka hayaan muddadii sanadka ahayd ee dirirtu u dhaxaysay huwanta magaalada Laascaano iyo Soomaaliland ayaa mas'uuliyiintii ugu badnayd ay iska xaadiriyeen magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyagoo ka hayay xilal Soomaaliland hase yeeshee qaarkoodna laga qaaday qaarna iyagoo ay xilalkii hayaan la baxsadeen hantidii ay gacanta ku hayeen tanina waxa ay muujinaysaa inaan la aamini karin mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Sool qaarkood oo aanay daacad ahayn ilaa wareedyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqaha la heshay ayaa sheegaya in ay qaar kalena yihiin sirdoon u jooga Soomaaliland huwanta magaalada Laascaano kuwaasi oo si weyn ula wadaaga xogaha qaranka iyo sida oo kale qorshayaasha dawladdu ay leedahay xeelereyaasha arrimaha kan u dhun daloola ayaana waxa ay sheegayaan in dawladdu ay aad uga fiirsato shakhsiyaadka ay u magacaabayso degmooyinka sida weyn kacdoonka looga dhaliyay ee Laascaano iyo Taleex kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah marti gelinaya huwanta magaalada Laascaano oo duulaamo qaawan oo ka dhan ah calanka tawxiidka leh halkaasii ka wada